شعبك السي خاتمو وحان روايان ان شعبك رير السي خاتمو امد الصوماليات اوغيسيو انان مرنا بهبين يا مالين تورنا لغا سيحان دونين بلانقات كي مامل كان او قاضي اي اها ان لدبقلو اسلامر كان على حساب تمو داد كي لباتدا ارحان درهدا اوغيستي شعب كي يريد كي كودا غنام غادا لا سعاد نواحي غيدا دباتو سو غيستي نظام كي يعيد مدى الصومالي ديت كا ايو هو غاميو موسى بيح عبدي دباتو لا سعاد كدا عضي يحسوقا لو غيستي وحان هراو الشاقني امي كان كو علينا انا لا الا ودونين لقى حساب تامي دونو عدالتنا الهرجين دونو ضد كي دنبيا دا جيستي كل غلها كوي فليي كوي أمريكا بحيي يعدي كوك عن سيسيبا دنبيا داس يقوى الفلا داس واحد عين انتي ودا حيسي بيشي ديسمبر نحيا لباتن كي دي لباد يكون لبي لباتن كي وحيسوك جبا جبوبين بيشي أغوص شاين لباتن كي دي لباد يكون سدح لباتن كي مددي كده حيسي دباتوين كلاجا جيستي تجانا تن بس السي خاتمو وحيا هاي دباتوين عن هرة وقد عن جيجا الصوماليات وأوجبه سداد رادد وحنو بلن قادني بلا ويحل كيا كان عن كل ورقني معمول كا إن لا صور ريو وربحين يا عضي ما عضينا يا dambiyada iyo falalka xasuuqa ahaa ee lagu la kacay shacabka rayidka ah iyo cadeymihii ka markhaati kacayay xasuuqii duqeyntii barakicii iyo dhibaatadii laga geystay magaalada naxsamadeena waxyeeda waxaanu ballan qaadnay waxaanu ku hawlgalay in dadkii dambiyada geystay ay cadaalad arkaan kuwii loo geystayna أركان عدالة دي أو شقينا صح يدن بيلياشي وعدالة الله سيك حين يهدي لها كده إن شاء الله تعالى هاوشان فرسما دي دا يفلين تي دا وحاكا هاول غلي كريا قانو رير اساسية وهو كلاسوغان قدا هدالك يدبد الله وضبا كواسو خبرد ياقون دروكسان وله شرعي دا عالمي اهي دنبيا دا دالك waxay isaguna qayb weyn ka geystay xeeraliyaha SSC Khatumo oo la saanad jooga markii la soo dhameystiray warbixinta iyo cadeymihii waxaan fasaxay in loo gudbiyo dacwadan ka dhanka ah nimankii dambiyada dagaalka geystay taariikhdu markay ahayd 11kii February 2024kii waa bishii dhamaatay ee ka soo gudubnay 11kii baan si rasmi ah u fasaxay in dambiyada iyo cadeymihii loo gudbiyay maxkamadda dambiyada dagaalka waxaa loo gudbiyay xeeraliyaha maxkamadda caalamiga ah ICC ee ku taal Heeg kiiskan ka dhanka ah nimankii dambiyada iyo xasuuqa geystay oo lala tiigsanayo xeerka dambiyada dagaalka iyo xadgudubyada ka dhanka ahaa bini'aadminimada ee ku qeexan sharciga Roma ee maxkamadda dambiyada caalamka qodobka 7aad iyo 8aad kaasoo inta la gudbiyay rasiilkiisii iyo cadeymihiisiina aynu gacanta ku haynay inagu dembiyada kiiskani ku qotomo waxaa xeeriyay sharciyada Geneva Convention la yiraahdo ee la xiriira dagaalka kuwaasoo kale ah qodobka u horeeya qodobka 7aad ee Roma ee dembiyada ka dhanka ah aadanaha wuxuu dhigayaa in aan lala beegsan karin dadweyne rayid ah oo aan dagaal ku jirin weerar qorshaysan oo aan loo geysan karin dil dabargoyn masaafurin cadaadis ka dhan ah koox ku midaysan urur siyaasadeed isir qaran qowmiyad dhaqan diin iyo wixii la mid ahba labo sidoo kale qodobka 8aad ee Roma status isna waxa uu dhigayaa inay mamnuuc tahay weerarada si ula kac ah loogu hago ee lidi ku ah dadka rayidka ah ama shakhsiyaadka rayidka ah
ayaan si toos ah uga qayb qaadan karin colaadaha in si wala kac ah lagu hago weeraro lala beegsanayo dhismayaasha u gaarka ah diinta waxbarashada fanka sayniska ama ujeedooyinka samafalka taalooyinka taariikhiga ah dhakhaatiirta iyo cusbitaalada iyo meelaha bukaanka iyo dhaawaca lagu ururiyo haddii aanay ka qayb qahayn aanay ka qayb ahayn ciidan ama dagaal ayaan ku lug lahayn qorista ama dagaalgelinta carruurta da'doodu ka yar tahay 15 sano oo lagu daro ciidan iyo colaad barakicinta dadka rayidka ah sababo la xiriira colaadda haddii aan lagu sugayn amnigooda ama looga dan lahayn sababo ciidan oo lama huraan ah shaki kuma jiro in Soomaaliland ciidamadeedu ay dembiyada kor ku xusan geysteen waxaana loo hayaa cadeymo badan oo isugu jira kow markhaatiyo nool oo u soo taagnaa wixii dhacay oo ay ka mid yihiin maxaabiista dagaalka ee laga qabtay ciidamada Soomaaliland oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo maxaabiistaas oo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo ah kuwii ciidamada hoggaaminayay labo sawirro iyo videoyaal baraha bulshada ka buuxa oo muujinaya dhibaatadii la geystay xajmigeeda iyo inta ay leeg tahay saddex qoraallo iyo warbixino la xiriira dhibaatada dhacday oo la sugay haddaba dembiyada noocaas ah aan sheegay oo dhammaantood la odhan karayo waxay ahaayeen kuwii loo geystay reer SSC iyo magaalada Laascaanood waxaa geystay dadkan magacyadooda aan sheegi doono haddii ilaahay ka dhigo sawirradoodan aad ka dhahan kartaan dhabarkayga dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Soomaaliland isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiyeedka ee Lascaan ku soo duulay ee dhibaatada geystay laba Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Soomaaliland ahna ninkii qorsheeyay dagaalka Lascaanood ciidamadana amarka siinayay saddex Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacaabnaa wasiirkii gaashaandhiga ee maamulka Soomaaliland la baxay ahna ninkii ciidamada ka mas'uulka ahaa afar Nuux Ismaaciil Taani taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka shan Mahad Cambaashe Cilmi taliyihii ciidamada nidaamka Soomaaliland ee Laascaanood ahna taliyihii guutada toddobaad ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada lix Faisal Cabdi Bootaan taliyihii guutada 12aad ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo toddoba Cabdi Axmed Tiir taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayay intii dagaalku soconayay sideed Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayay oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah Cali Barre Xuseen taliyaha ciidamada nidaamka Soomaaliland ee aagga Bari oo ay ku jirta Laascaanood iyo gabi ahaanba gobolka Sool toban Axmed Ibraahim Cayaash waa ninka loo yaqaan garka yogolka wuxuu ku xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Soomaaliland ahna taliyihii taangiyada lagu garaacay Laascaanood tobankan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horeeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaalo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad tobankan xubnood laba ka mid ah waxay ku jiraan gacanteenna waa maxaabiis waa ninka lagu magacaabo Faisal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash garka yogolka labadan nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira waxaanu ballan qaadaynaa ummadda reer SSC u sheegaynaa iyo Soomaaliba inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sida loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii qaybta ay ku lahaayeen dhibaatada ka dhacday Laascaanood
يجعل مركز اللوجو بدون كيس كود محكمة عالمية لأنه هرجين دون هدي الله يكرده. سديو دان حبنات يعني عن تلقو هين وحنوش يجينا عالمك إن ملي تشوجان با كعن تلقو صار دقو سلام رهان تان اللوجو بيو محكمة عالمية وقدام بينتي شعب كرير السي خاتمه وحن لا هاي دفاع عدل كيني دت كنو واج مقدس سويان وحيلنا وجيستي يدواتي دعائنا ما هاينا نكون يتشبنو أما أينو كقاد نقص دلكينو ندفاعنا دلكينو ندفاعنا دم بيلياشي دبها جيستينا وأكود بجلينا ولا حساب تمينا ولا محكمة ضينا يا إيجا يدبنا ياشي دبك لو جيستي يهر السينا وحيرك دونان عدالة دي وهنا قاضي أو شقيسي أو هرق الشيء وهذا لك كبح يا كسوة جب جبينا يا وحينو بلانا من نبدأ جودي هنا يا أنت أمنك جودها يا دفاع أين أتكلم هذه الله يكرده وحنا كنا قام هذا قيا حبناها فرها بدن لي هل كان فديا يا عاو هل كان كسوان أو كوا من نافذي كوا حي اللوبي دمبي ذا يجستين رجع هذا الرتان مقعد ترجي سدوا كلو حنا هذا قيا حول وضع ندى هو يقدر يلك نافذ هالجمياشني ويجوه ريان فردوسي السعيدو وحنا يود ما تنتهين دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.